madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa xalay toole casho sharaf ku maamusay aqoonyahano, qorayaal, cilmi baarayaal iyo muallifiin ka kala socotay wadamo kala duwan oo caalamka ah, kuwaasoo lagu marti qaaday carwada caalamiga ee bandhigga buugaagta Hargeysa oo undaweydba ka socotay caasimada Hargeysa. Kulankan casharafta oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa madaxweynaha ku ehelinaya xubno kala duwan oo isugu jira golaha wasiirada, siyaasiin, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Mudane Jaamac Muuse, iyo xubno kale oo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen ajaanib soo qayb gashay bandhigga carwadaasi. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo badan oo salka ku haya horumar dhinacyo badan taabanaya oo ay Soomaaliland ku tallaabsatay iyo siday caanka ugu tahay soo dhaweynta martida dunida ka timaada. Waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, waxaanu gudoomiyuhu ku dheeraaday dadaalka xarunta dhaqanka ugu jirta Soomaaliland inay ku soo jiidato indhaha caalamka iyo sida ay martida ajaanibka ee ka timiday daafaha caalamku ay ula dhacsan yihiin horumarka iyo nabadda ka tisqaaday dalkani Soomaaliland. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay ku beetay rajo iyo yididiilo cusub cid kasta oo timaada Soomaaliland. Hargeysa International Book Fair and Somali Studies International Congress guests to people of Somaliland. It's a great honor that our guests of the Hargeysa International Book Fair and Somali Studies International Congress 2018 were able to accept the invitation of Somaliland President for this meal. It's a great opportunity to learn another side of Somaliland throughout the week. I hope you have been exposed to the Somali culture. Waxa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, Dr. Saad Cali Shiree. Waxaanu si mug leh u soo dhaweeyay ajaanibta kala duwan ee ka kala socotay dalalka caalamka ee ku sugnayd Soomaaliland. I would like to thank you for honoring us with your presence and participation in this truly international event or events. From humble beginnings 10 years ago, Hargeysa International Book Fair has truly become an international affair, a gathering of international talent and creativity. The Somaliland people are well known for two characters. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo isaguna ka hadlay goobtaasi casharaf tahayd ayaa waxa uu sheegay hadalo dhinacyo badan taabanaya, isagoo ugu horreyn soo dhaweeyay martidii ajaanibka ahayd ee ka kala socotay dalalka kala duwan. Waxaanu madaxweynuhu xusay in Soomaaliland ay tahay qaran tallaabsaday kuna kalsoon horumarkiisa, balse aanu caalamku weli aqoonsanin. Waana kan madaxweynaha oo ka hadlaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا عندنا أم عضبية وأسر لوينية مرتينا هل كان عضوة سنوتي من كسر قيب الشيء قيبنا كقالتي هرقلينتا بندق بوغاكتا عالمية لما نقوليها لك هلاهوكا فيلم كوا سمعيا فيلم مالا يدد كأقوان طبلا يدرن كدول كيمين عرق ايه نروش الفين يمادا وحملة نسوان هوا سوحر الله شايقاي وزير كي خالد شكاي تيجي هريسي با كسوان هوا دا داو نبادا ديمقراطيا عرقتي هون برنايات كسوان nabadgelyo caalamka oo dhan, jecel inuu caalamkoodu wax la qabsado oo haddana aan caalamku aqoonsanayn, laakiin iyagu is aqoonsan ogna inay maalin ka mid ah cidunbay is aqoonsan doonaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland sheegay inay Soomaaliland tahay qaran gacantiisa ku abuuray nabadda iyo horumarka, isla markaana diyaar u ah inuu uga faa'iideeyo waayo aragnimadiisa
durugsan ee uu leeyahay xalinta khilaafaadka isagoo sheegay in Soomaaliland way arag ku tahay sida haykalka dowladnimo loo dhiso oo looga soo bilaabo meel ebera iyadoo aanay gacan shisheeyay soo galin cidna aanay ku taageerin waxaanu madaxweynuhu sheegay in Soomaaliland ay diyaar u tahay inay way aragnimadeeda u sii gudbiso dalalka ay jaarka yihiin iyo kuwa kale oo dunida ka tirsanba madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi ayaa cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegay in Soomaaliland mar walba ay muhiimad gaar ah siinayso nabadda iyo xasiloonida isla markaana daliskeeda wanaag ugu baaqayso Soomaaliland waxay ka soo bilowday istaraatiijiyad oo la fasiray ka hor meel adag waaya arag badan bay ku qaadatay sida nabadda loo dhiso sida colaadaha loo damiyo waxay waaya arag ku tahay si Allah sida ay u dhisto haykalka dowladeed oo laga soo bilaabo meel ebera iyada oo aan gacan shisheeye soo gelin cidina aanay ka taageerin waaya aragnimadaas oo ay leedahay waxay diyaar u tahay oo ay jeceshahay inay u gudbiso jaararkeeda iyo dalka kale adduunka ee ay waaya aragnimada wax u tari lahaayeen oo ay ka mid tahay jaarka iyaga oo walaalahaya Soomaaliya oo dhibaato badan haysato oo wax badan uma tagi lahayn aqoonta dhibaatooyinka hase yeeshee ayna dabrayso aqoonaanta caalamigu uu gartay weydaa su'aalaha aqoonsi waxaan ku soo koobayaa soo dhawaada Soomaaliyadu waa taa la idin sheegay waa taa aragteen waxaanu nahay dal nabad ah isagoo isnabad geliyay dhibaatooyinkiisa iyo khilaafaadka gudihiisa xalisha dabcan dal waliba dhibaatooyin maalin walba leeyahay kuwan annaga xalisanaa caalamkana waxaan ugu baaqaynaa nabad jaarkayga waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo iskaashi caalami ayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga ee badda 24 magaalada Hargeysa